يال هبين جلبس واحمن اسمه لسه دوني كتشوفت كل سنة هذا برنامج كدرانك شعب كي سياسي على وكلا سعتان تي في كدرانك شعب كي سياسي تي في أونلاين كبحة مجال هذا لندن الدول كن إنجليز طبعا برنامج كدرانك شعب كي سياسي عاوه مرتقص بورتي النفر ده أقول يعني نقص بورتي النفر ده ونزين صح لي برنامج وحكوس كابسينة سوماري دبي للد دي كدب ويكعل هذا حاجة شيء بيكوس سعتان حاجة وحكة خليه سدة حل لوجه الكرة أون هرب مسعنا iyo waxyaabo la mid ah ayuu barnaamijku ku saabsan yahay oo isku weydiin doonaa maxaase dabcan keenay dib u dhacaas aad ka furada badan oo aan wali dhex taaganahay barnaamijku waxa ay qayb qaadanaya dr dabcan dr haaji eno oo hortina fadhiya iyo waliba abukaate garyaqaan dabcan abdulwaahid abdullahi hursame oo colombos iyo sweden hadana qaldanay ku kala sugan dabcan labadiinaba aan idiraahdo كسر هذا برنامج درك شعب كي سياسي. أدونا. وياي إنه. أدونا. إنه هذا كلام. سوماري يتري يبقى كتب لوجيا كلاري. ولي أجد شيء بيكوتشر تاوي كإلا دهي. إنك استمر بمرك كذا بس هذا عن سيدي هرا أنا لكن سيدي اللي ربي أو بشر سوي سي ما هن مروي. هذا بيد ودع وكوتشر تا. حكي واحد قلديهم سمح حاسالك حكي رجعتك حكي من جاي استوى سلاد. بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا هو انكم مهد علينا يا الهي كسكو الهي مهدله اديق ايو ابوكاتا عبد الواحد ولا نولوشو واحد يراهدا سيده دبا نولوشا نوع كاستوتا اي خيل كاستو لا جوغو وهي ككوبانتا كاوسيس اند كونسيكوينسز والسبب هي نتيجوينكي كدشاي سببها سببته هي نتيجدو وا خيريريها خيريريا دعدوينكا دعوين كدعاء دارنا دعيسا دعاء دارسي وحي سببه تاي دعاء دارسوس عطاء نتيجة بي سببه تاي ساتي وطحن تاي مركا هدي لجنانة ده دعاء تدار الصومالية محاب بي سوء هلك وح ألو أورين كرا سبب بدم بالشيء كرا أو مين ولي بمحاضرة الله قد يارين كرا لكن هل سبب أو حجرة lugu soo wada ururin karo say u dhantahay taasina waxa weeye dulmi qof Soomaaliya baa doonaya qof kale inuu dulmiyo reer Soomaaliya baa doonaya reer kale inuu dulmiyo maamul dhisan baa waxa kuwa haya ay doonayaan inay ku dulmiyaan kuwa kale wixii bani aadamku uu ku diri jiray oo lagu culoobi jiray tan iyo aadam iyo xawo hal wax weeye wax labaad oo dagaalada sababa ama heer qof ama heer qabiilo ama heer qaran ama heer caalami dagaalada adduunka ka dhacay oo dhan markaad fiirisid hal sabab oo aasaas bay leeyihiin waa dagaale wixii dadku ku diri jiray Soomaalidu kuma diraan heshiis bay ku yihiin laakiin waxaana lagu heshiinayn waa dulmiga dulmiga socda oo taariikh leh ma jarabtid ka bilow dulmiga Soomaalidu ay dulminayaan baa wuxuu u diiday inay cagadigtaan nolosha waayo wixii lagu dirir jiray oo dhaqaalaha aha waa naga badan yahay dulki waa dul hodana xoolihi badi yani qof kasta ku soo hal qabsado oo Soomaaliya khayraadka maguursada dalku leeyahay haddaba tani aanka wax garanayo uu la yaaban yahay dad waxa sahantii haysta maxay u dirirayaan marka dulmi weeyo walaal Soomaalidu ay is dulminaan marka waxaad ku soo aruraysa Soomaalida waxa ku dhacay oo la kicilaadahay waa dulmi ayagu ay is dulmiyeen ee xar kalena xagga laana ay dul saaran tahay dabcan hadii la is dulmiyo xarana kama lama seegay waxaad amsada dulmi inay tahay way ان عبد واحد عبد واحد ارجان كوي ماادو عبد واحد او سؤاشاسي ادو ديب كو نقول دوري سوماليا طبعا هو سؤاشاس لا حريرته ودما بدن او سوماليا كدبي بربركودي كدب ان كسو قاطه تسار رواندا رواندا سوق بامبا كدعي وي نغه قساره بدناين انت سوماليان قف با دمت انو دد بدن بس كما نال لينو walaalay aabiye ay isbixisiyo wa kana ila dhashay aftii dad qaraabiye ee Soomaalida ay saasumaan suuq umba ka dhacay Rwanda
رواندا ما أنت تودم هذا الدوك رحلها هي كم تهايو هريك الكعدي طبعا هول شيء موضوع أنا جا حكي وحكي قديم نحن نجرب يا بفعل دكتور إنو وزيركي عفماتك وأكو سلامي وراله أديك أنا وأكو سلامي درهان سيدي وشيء هذا نختار كورن في causes and consequences way هرت سيحن بينو أشمني ورن في كبشرة دعائي adagta hay runtii dalkan dal aad u kala daatay buu aha ma ahayn kaliya civil war kaliya inuu garay ma ahane aad buu kala daatay intervention diineedna waa dhacay oo diintii aan haysanay ruuxeedii in ayada ruuxeedii la yiri maartay it was not the right one runtii dadka shock ayayna gelisay iyo neighbors runtii aan favor no ahayno runtii in la dega iyo nooc dawladnimada ruuxeed iyo inagu adkaatay oo horta dawladnimada badanaa dalalka reer galbeedka ah uu sheegta hada dalalka islaamka ah waxaan lacag ku socdo weeyo hada ilaahay uu dhulkaas u duleeyay oo shidaal badan intay ka heleen ay ku kala degeen inaga ayaga ruuxood hada dawladnimo badan oo loo xiiso oo aan u eelan ruuxoodu malahan marka waxaan is leeyahay dawladnimadiiba runtii inagu adkaatay waana mid keenaysa in diinta aadno qabiilka aadno ma federaal aan aadno marka dawladnimada ayad ruuxeeda DNA gaar ah leh oo sameyskeeda ruuxeeda it's very unique institution waxa weeye asagu inuu jiro iskiis asagu haduusan imkaniyadkaasi haduusan lahayn imkaniyadkaasuna waxa weeye responsibility weyn dadku inuu qofku hata adu hadaad madaxta ay hadaad ahayn ba in ay jid essence of citizenship iyo essence of responsibility neighborkaaga iska aruuri walaalka iska aruuri si aad wada noolaataan wixii marka waxay noqoto runtii problem sharci inay ma jiro sharci waa jira oo dad baa u qaba sharci la'aan oo shuruucdu waa biyeeni waa badanta matala ana ka tago dawladdu hore ka tageen ama hadda ana abuurra laakiin wixii baan value nala lahayn value gaasna runtii wuxuu gelayaa saar aan u maleynayo level of intellectiga oo dawladnimada ruuxeedii oo dadku u haystaan ama wax bright ah reerka naga qaatay ana qaatay ana madaxweyne ana wasiir wixiiba bright laga arkay service aan laga dhaxarkiyo marka I agree consequence dawladnimadu waa iska habsata markii dambe dawladdu xamaas siyaad si u socotay iska habsata runtii lixdankii wad u jeedaa lixdan sagaalkii waa iska habsata si u socotay haddana utaa haddana aan kala fadhino identity-gina marka identity-gina xataa lugu midii federalism-ka la isku imaanay ruuxeed in question hadda galay oo maanta qofkii laanankaas uu runtii wax weyn la identity-giba marka it's big factors the other three way hada fiisanta Rwanda aan ku noqdo Rwanda little bit anuu waxaan qabaa waa dunidu waa u naxday yani si maasifana waxa u dhaceen intervention badan ba markii laga ilaaliyay intervention kaas runtii wuxuu sahlaa marka in qofkii meesha qabsadaa uu sawna good leader noqday culays kalena laga daayo outside ka oo lagu kaalmeeyo bacda $1 million 1 million qof ay dhinteen runtii morale dadka taabatay way adba master dr ero adigaan ku imaado dr ero dad badan baa waxay qabaan soomaaliya waxay la ragaatsan tahay oo hoos loo dhacday waliba 20-30 sano ugu dambeysay laba arrimood baa qayb ka ah marka laga soo tago soomaalida iyo cadaaladda oo aad sheegtay waxaa qayb ka ah la leeyahay urur diimeedka oo qaar hubaysan yahay iyo qaar kaleba oo nooc doonaba ha ahaado oo soomaaliya laftirkiisa qayb ku ah caqabadaha hortaagan waxaa kaloo caqabad ku ah la leeyahay shisheeyaha oo dana badan kale oo hooyo ku iyo dhargina oo dhaawacminta ku jira macnaha oo aan horey noo wadin labadaas arrimood baa dadka qaar ka xataa qayb ka dhigaan carqaladaha xun oo na haysta marka ma ku muuqataa adiga arrintaas Soomaalidu mar walba dhibaatada dhacday waxay jecel yihiin inay cilladu yeelan waa sax dhibaatadu cilladu waa leedahay waa dulmiga hadday Soomaali iska deynay eeg maamulada maanta Soomaaliya ka jira uu weyn yahay maamulka dhexe
قبض فلكا يا وقصما هنا يا الشعب كيسة أود الدولة دي درتين وحبذا بها قاقي لها أرنتان لبضان قضبا شكتي وصمالي ذا عقبت بكيهن لليهي حديتها أرديميتكا وحديتها تان باش عالمكا أنك لغانو أرديميتكا وأروسيا صديلوي دادكونا هدوسا أرورا لحين مقولي سنكارو ورادا سي واحد بدن او بوزيتيف نو عليه واحد بدن او نيجاتيف نو عليه ماركي عداله لو حدلو حد اسكولات كاي فرينيو حوالدها انو قبتين انو نولش بلوغيبا انتي تبرتد اي لا تعالين واحد وناك سموي لكن وحي ديار او حين سدا سياسيين تنوبا اي اوغو فشلمان با واحد اوغو فشلمان حريركي عالمي لها دل كان دل جيو استراتيجي ديغان سياسادين علوس بولي هاي ودولات كستاء الدنيا قطع لها نقاط نقطة إشان وهيسا نوروي تصالي شن مليون وي وحين كنو ليهن ورد بورن مع ذلك هو نقول لبنيهن هاين أوكيني وحين أوكيني باهيبا يوقفتا ديغان كاست إنه يمارك تي وحكويرة طرات كويرة وشن مليون شن مليون ما أنت وحال الدين كرا بنتو لاندات كدقن با شن مليون شن مليون ونورد بول دقن مرك كوي كدانين ايان جرمال أو بقول مليون روش كول أو بقول مليون مرايكان أو سدع بقول مليون جاين أو هل بليون هندي أو هل بليون محاد كمال إيسا مركا ديغان سياسات كي يديغان لقالها دو كينو ليا هاي درتين ومديه واكو دانينا يا عيبنا ماها إن لاس دانيو أنا قلت أنه وادانينا إنا ومدها الدوكا بقول كنو الصوماليا مريكان كنو بقول كنو الصوماليا كندا كنو بقول كنو كدوات با إنجريس كنو ودامدا إسكندريا سويدن كاليا بقول كن كبادن كنو شاك وادانينا إنا الدنيا دي يغانا وانا دانينا يا لكن يغو دطا شريو إيو قاب كأنه ضن أين يوم واحد دراسة سم أين كفى إيديا النبو مرك ما دام أنو كلا دات سن هاي واحد نودي أفسن ماله وردي ميديادو مدة كوسا قدر مرك واحد ويه واحد صار ده جاي سردون دولة عربية وقرشها دو جهاي إن كذا نيستان ذلك إلا هذا نقول له بنا تاسي فهمي وعيين وردينا ديادونا وحا هربو دي دعان تكور دي هقامدو دي نمان حرا حرنا هذا وار نقارنا وحا ويدادان سياسة دا عالم كاو بسلي اسكاد افتا عالم كا سياسة دا دولد نبا بيان حتى او بسلي ويكوصا قيدين مركا إنا يسي صعدان سيدا ستارتيت باي صعدان وحيو قيبيان لابو مجتمع لابو قيب سنة أنغا إيادا مجتمع ساعة من سنة أنغا إيادا أما الدين هو كلا هذا أما قبيل هو كلا هذا أما سياسة هو كلا هذا أنغا إيادا مرهدو مجتمع كل سنة مجتمع سفاش الوين أما تنبش عالم كا واح بضن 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 أنغا نغو حرينيين والله هذا نيسان انتا كلا دارسان تاي اديغانا وايناد وحلاتي ما دار انكا دانتا قاله وايناد اديغانا ميسك وحصو سارتا اوود باولي انها انا ميسك وحصو سارنا ومالهن سببتو اه وحا انا هقامنا يوا قراد كود وحو قارسي سيني هاي عياريه جاينا كدعي قبضي لو ديري واد اركي سام مغا عقاران مغا عمضيت بيكو بحدي قبض ناس يا ديري مسؤولين دولدين باد ديري مجرم وين إن أيام أهلوا أهين هوشاس وقف كمودن قبر كمودن لهلكر أو بقول لا أو يجوا سيدا سامركا لجاجة في هذه السنة عندنا يينان أدين أدا عنا عسكر عنا إن أسكول لابنو ب priorities وين وأبغى ما أستع أبوكات عبد واحد هذا كان كوي ماذا أبوكات هذا هو سؤال شاكل نقول دورة لجات كوحن واي شيء محمد رديمت mid su'aal kale ku weydiinaya Soomaaliya waxa la yiraahdaa waxyaabaha ay ku fiican tahay ilaa iyo hadda laga soo bilaabo Cabdi Qasim ilaa iyo Xasan Sheekh oo maanta jooga
waxa kaliya ku fiican tahay oo ay wadamada Afrika hadda dariska qaar kood uga fiican tahay waa qoray isku dhiibka maamulka qoray isku dhiibka iyo doorashada iyo waxyaabaha la midka inkastoo corruption iyo arrimo badan ay soo dhiglaayaan waa adigu qoray isku dhiibka maamulka wax dadku wuxuu leeyahay maadaama ay saas ku wanaagsiin maxaa diiday oo u diiday ayaga ku dhawaa inay horumarkiina ku garab wadaan iyo siyaasadisidii iyo hawlahaas iyo maratay ay si fiican bal waa suwaafajiyan wanaagaas iyo wanaagaan kale labadooda soo dhow horta qoris dhiibkan waa buunbuuninaa little bit oo waxaad wadaa inaynu xadkiisa ka saarno horta 400 qof oo wax dooratay is not very complex waa wax iska fudud mushkiladdu waxay imaanaysaa markii wixii meega noqdaan oo ay weynaadaan maamulkii ilaa raasul casayr ilaa raasul kambooni diverse ideas diverse dhaqaale qabaailo oo iska maaragtay levelkooda uu dowladnimada usoo u bislayn territoriyaga dalka oo weyn resource la-aano iska jirta horta faktorada ina hortaagan mararka qaarkood yani hadda maxaad duus mareebka qaban ka dhahad yani anigu iyadan kusoo karo xasuustaa xataa dadka jooga hadday hadda labadadan iska dhunkadaan oo ay aada isu jeclaystaan factorka dhabta ah oo environmentiga ah oo iska dhibtiisa iyo culayskiisa iskale oo shaqo u baahan oo yaa horta markastaba haddana nigerkiiba haddana culays ah dalku waa run waa hodan laakiin wuxuu u baahan yahay technology iyo mindset oo in la shaqeeyo u baahan aniga waxay ila tahay oo runtii culayskan ajnabiga waa run in la inaynu aada u buunbuunina maahan oo cilada adoon daahir ahayn haddaad biyo raadsatid literally is useless yani maogtahay daahirba maba tihid mana weysa qaadan kartid haddaadan daahir si naajiraal aada u ahayn oo ama shurdiil fiiri ani waxaan qabaa ishuuga ugu weynoo dalkeena haysto waa labo horta waa mida go-idan somalilan oo hadda in territorial integrity-gi dalku uusan dhanna u dhicin ama southkana dhan uga dhicin waqooyina dhan uga dhicin horta waa wax yani hangangareynaya oo jiidaya dalka dastuurkiisii buu jiidayaa siyaasadiisii buu jiidaya dhaqaalihii buu jiidaya iyo fikraddan diinta oo runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabahan go-da waxaa ka mid ah ambiyada saddex waxyaabood baa qur-aanka haddaad fiirisaan ilaahay siiya kitaabka weliba doctor erow ad tiba carabiyana iga sii faahfaahin doona kitaabka waxaa la yidhi kutubaa la siiyey waa wax qoran oo guidance uu raacay waxaa kaloo ilaahay siiya ugu mana sheegtay xikmad baa la siiyey xikmaddu notna midaan qoran ayna tahay good judgment baa la siiyey qofkaa iskale judgment iyo waxa la yidhaah personality la innaka calaa khuluqi alcadiim qof wanaagsan oo ambiyadu dad wanaagsan bay ahaayeen shakhsiyan intaysa xataa ambiyada noqon dad wanaagsan bay ahaayeen that three combination baa good society soo saartay marka leadershipkoodu wuxuu ka yimid qur-aan keliya kama imaanin wuxuu ka yimid rasuulku siduu u furdaamin jiray xaajaadka hor yaalla haddaad akhrisid he was a good manager buu ahaa society dhan oo waxdadan ilaahay ka sokow laakiin good mujtamac wuxuu dhisay al-umma great umma buu dhisay mushkiladeennu waxay tahay innaga kitaabkii waa haysanaa laakiin waxaa dadkeenii laga dhexlaayahay dad xikmad leh xikmad ay ku dabaqaan diintii oo ah after all diintu waa naxariis waa kindness waa society-ga inay socoto nin wadaada oo millionaire ah oo aan ka qayb qaadanaynin dowladnimada in la dhiso kasoo qaa dowladnimada inistuutnimo badan oo lacag dheeraa jiro dhaqaala haysta lakiin they are not contributing to the society xataa hadday rabaan inay xukunka la wareegaan si indirectly xukunka ugu soo dhacaya aakhirka marka dambe laakiin waxa inaad kasii shaqaysido wadid marka waqtigoo iska yar anigu waxaan qabaa complexka dowladnimada ruuxeedii ehel uma nihin dowladnimadaanu waa phenomena anigu intaan ka arkay weliba hadda judicial ka shaqeeya
حفيز بروسكوتران كشقية. I have seen it. element قف السوق إنه إسكريستين غرياء. يعني وزير باتا قادي باتاي. control inside هاي ترى inside هذه كوتيري. فيري. control inside وان كحر رين. director كاي أنت conscious كاي كوتيري. وحاسو لن إنك وإنك مقيد. مركا أنا ينسو عشو. أنا وحن قبا ويمس كنتي حالة أذاكو دولتي محمد سيادنا رنتي سي كسعوتي وحياة دولت بدن وحوق بدن وروشها انتي دان عقا شيء ورنتي وحلق قواتي ولا بستي ولا ودي تي اللي حدينا وقلنا المركي لحن ساكل قواتي هاب اسكتري هيدا الروح هيدا ونغال هذا الرأي اسكتسوات قلق وحي روش كينا مركو كبا حيواتي هاب ايانا اسكتري مركا وايدين سوع شيء لكن وحن سلاح أبا ماستي هذا كان قطن بي هذا كان قطن بي وح سوق قادنا دكتور ساتك هنا أبو كاتا هذا كسر سوق قادنا سوماري يا بعير لك علاه وحكوا كأهلي هذا أيضا من مك دليله رماه القدرة يوح يا بعير تاعي ما راهن صاحب شوك تاع ونيجي دعم تاعي وذا كان وقعن قبته هذي هوس بعض أو تأكله أو قربي تاعه أو أيضا ما ده قلصه مش ده الله صوصار دينه كل أن صاحب شوك تاع الحين أو مارتي ميل وإستدرا مكون مقطع عريتها سيسلس الوجه الكرابات سلا داي صاحب شوك تال لي شو نبي نعرف كل قيف صار وحوي هرص صاحب شوك تال والوخص بيني هاي إن له روح لكن مركو روان لفهم لا بعرف من الوحيد هاي سياسة ما لها صاحب شوك تال صراحة شوك تيل هذا وينسون شيرشل هذا الكاسيري وحجم ضرنت يدو عناوينا وتفاصيل بلونه تا جامع لها سياسة الغوديتا سياسة صاحب جوكتان مالحن وحيلة هاي مصلحة جوكتان أوكي مصلحة الصومالية سي لوجا إيبيو صاحب وين أما صاحب هو وين إلى هو وين iyadana waxay u baahan tahay rageedi ee xiriirkaas isaga aanu dibadda ka iman maayay marka hore guduhu ka imanaya isbeddelku waa internal maaha external ee hadda waxaan hadayay xusay in dawlado badan ay daneynayaan Soomaaliya okay dawladaha subxaan uga weynay saaxiib joogta waxaan uga weynay gay la saaxiiba 4.5 baan nahay qabiilka la saaxiiba ma hooye la saaxiiban oo daarood bay la culoobaan ma digil marif bay la saaxiiban oo dir bay la culoobaan oo 4.5 bay la saaxiiban oo hooye macnaha internal kiiba buka maadaama aan bugno qof waliba dibadda ka istaagaya nin safiira safiirka Turkiga oo xamar fadhiya mar aan la kulanay aan shakiisanaynay aniga iyo nin gar cadsado reer Zambia ila Saudi ee wuxuu nagu yiri in maadaama aad qabaail tihiin sidee baad Soomaali u qalmeynaysan baan ka wada hadlin wuxuu yiri maadaama aad qabaail tihiin in hadii aan reer si gaar ah u kaalmeyno reerayowgi kale oo dhan baa nala culoobay anana waxaan rabnaa inaan Soomaali kaalmeyno idinkii inaa isfahaysataan هل وحبان مركب وان كوغاري ومحيطاي دولد حمر كدسان ننكا وضاقا وقا إساقا إنان أبارو آن لحرير وحي الصوماليا آن ترينو أكودن غرشاديسا ربطان كيسا باهيدا ونوصو باندقان ايو يسيد دولد أمتال ايو إنان خوشاقين مركا حتى دولد حوغل إنان نوحلو أنقا إسكفر تاقا magaraad oo gudhihi mar labaad anagu kubadii nagu soo laabanaysa ilaa Soomaaliya heshiiso ilaa la helo sida masajidku u leeyahay niman culuma ma dhici karto iyadoo salaadii dhuhur loo taagan yahay laaqimay nin alkoolista inuu safka intuu membarka galo yiraahdo istaw safka noo simaana ay intu jinay ma dhici karto laga yeeli maayo sababtoo ah kama muuqata astaanta diinta sidaa darteed dawladduna rag bay leedahay say diintu dad u leedahay dawladduna dad bay leedahay dad aanan ahayn dadkii dawladda markay ku horkacayaan
nin walba uu ka cararaya uu ka xishoonaya xataa inuu koor fadhiisto wuu ka xishoonaya. Waxaan arkayna wasiir la wareysanayo oo jawaabina meel publica lagu wareysanayo, waxyaabahaasoo kaleoo mar walba soo noqonaya waxay daliil u tahay doontan raggi kaxayn lahaa inay ka maqan yihiin. Marka doonta markii ay naaqooda fiican haysan dabaysha iska wadanaysa iyo mawjadaas, hadba mawjada meesha socoto oo yaacaysa, ciladuna waxay tahay aan kusoo hadalkan kaga faa'iidaysan waa 4.5. inta 4.5 la yahay 4.5 xataa lagu soo dhisay, waana wax aad isleedahay soomaalidu ma ayan fahamsanayn ilaa haddana ma ay fahamsana. Keliya nabarro markaa jiray baa laislahaa ku daweeya reer walba hayska dhex arkaan hal nin oo qura hadbiyodra baa ka dhawaaqo yiri war qabiil yaan wax laynoogu dhisin, goor dambaan ka shalaynaynaa. Ninkaasina wuxuu ahaa boqorkiinkoona allah jan iyo raxma siiya waa ka baxa. aad baa umahadsantahay dr sadiq eno abkaate cabdulaahi cabdiwaaxid cabdulaahi aan ku imaada adiga cabdiwaaxidow soomaaliya waxyaabahay la keclaadahay waxaa weeye laba ciidan oo sar fadhida oo wada soomaaliya qaar afka u duuban yahay iyo qaar dowlad baannahay baa horta sar fadhiya. waxa dhimanahayo dhaawacmahay waa isla annagii, waxa qaraxa lagu dilahayo waa isna annagii. labadaba ilaa iyo hadda wadahadalka may fakarin, waa dowladda soomaaliyeed iyo urur kasoo horjeeda shabaab la yidhahdo dowladnimo soomaaliyeed iyo inay heshiiyaan ama wadahadlaan xataa kama fakarin. waxaa lagu eedeeyaa waxyaaba naragaadiya kamid taha la yidhahda koox walba koox baa gadaal ka taagan oo le no waa wadahadal ha la furnin, ama shabaab ha ahaato ama dowladdii markaa jirto soomaaliya ahaato, danta iyo dadka waxurta ugu jirta waa soomaali, wax dhimanaya waa soomaali. ma ku dhiiran karnaa inaan wada hadalno oo niraahno waxa daaha gadaashiisa naga hagahaya xoogaa bal noo kaadiya annagoo aan isu soo noqono wada hadalle arrintaa ma ku dhiiran karnaa islaan? horta walaal waa lagu dhiirin karaa laakiin practical ma tahay weye, oo qof waa oran karaa ma ogtahay waa la hadlaya. laakiin horta dalka ugu codaysi waa lagu jiraa oo xoogag baa fadhiya, UN baa fadhida, UN ka charterkiisana waxaa ka mid ah dad human rights violation inay galeen lagu tuunsan yahay lagu asteeyey, inaga wiilashayna ahaadeen laakiin dad la dilaaho human rights casriyadda maanta jirtaa noqonaadoraalia waxaad jawaabta usoo wada qaab lawyer ah ma aqoontiiyo lawyernimada xaggan ura gentleman agreement iyo soomaalinimo dhankeeda haddaan aadna bal iska leen hadda waa fiican tahay. hadda waa kuwii hadda dad badan kusoo galeen oo ay isu yimeen dowladda oo ay kamid tahay ninka la yidhaha hadda wasiir baaba ku jiraan umalaynaya dowladdan Abu Mansuur iyo kuwo iskood usoo quustay oo hadda isu soo dhiibay uu kamid ahaa ina daahira wes and I'm sure dad rank and file aho askaraha hoose ah inay iyaguna ku jiraan. marka yes waa dhici kartaa, waa lagu dhiirin karaa. haddii lagu dhiirido dabcan albaabkaasi mas-uuliyiin geesiyiin oo furtama la heli karaa baad leedahay. ayaga ku dhooda dowladda federaalka keliya maahan, ayaga ku wadaadada afka duuban oo wax qarxiyo dilo dadka laaya laftirkooda qowmiyado kala gadaal ka taagan oo leh wax wada hadalaha gelinin, ayaga ku dhoodu dhiirigelintaasi ma dhiirigelin ma noqon kartaa arrintaas? horta wuxuu enterprise bay noqdeen hadda marka badanaaba qofku kilinka iyo bacdana hadda meel unan ka shaqeeyo prosecutor ah qofka markuu mindsetkaas yeesho ama sawdiin ha ku doodayo ama wax kale dilku runtii diimahana waa xadideen oo saan umalaynaa qur-aanka hadde waa la xadida qofku waxaa lagu layn karo oo lagu jihaadi karo. marka qofku crimekaas oo dad dil badan iyo destruction badan galo horta ruuxiisa mindkiisu is not fit. marka ayaga ruuxoodana dad doono hadda kasoo baxo ay la xumaataa waa jiraa, waxaa kamid a sida hadda ninkaasi sheegaynay, waxaa kamid a hebel atom nin la oran jiray oo hadda ka tegay oo anumaa qadar inuu joogo ama laga yaaba falsafada, laakiin violenciga mushkiladu waa violenciga, yacni rabshada iyo dilka iyo destructionka waa qofku fikrad waa qabi karaa oo ah anigu dalka islaamka in lagu xukumaan qabaa, waxaa dhici karaa anigu inaan qabaa dhici karta, you never know it. oo qof diinta islaamka iyo lama kala saari kari dowladnimada runtii
دون ذا إسلام كأيدنت تجاز شلوا كل سارة وعدت وأنا دود ده هذا عالم كله ده تعالى لكن وحي رن وحه لي ميل دليا له ولا له شلوا جو حسلو وح مقالي هو إسلام با إسلام عثمان محمود أيد باليويل كهرتي واجي هرقو سيد كحردي بقول كتير ملاس أيد باليري محمد هذا الصعداء صومر يتلح بروحك إيجي قائدك إيجي قائدك إيجي تري مركا الأسكري عيشة قال لازم مركا قعدتي كلك محمد سياد ميا نينك ما إيش حكم ياها ما عنده حردان واحد بربري دل بيتري ما عنده حردان يعني ما ملو كله تري صومان ما عنده حردان ب ما عنده ما عنده ما عنده دل إسكو في رمال دليال ولا على بني هذا كوا كعر وكتري gaacho iyo cudur iyo mushkilad wax kasta haato adba mastay way marka ero dadka ero adigaan ku imaado sadex ero su'aal oo Soomaalidu ay inta badan soo diin baan ku weydiinayaa madama siyaasi ataa uu sir soo noqotay Soomaaliya insider deeply aad u ahay aan dastuurka maalmo deni xitaa waa ka hadlay madaxweyne deni wuxuu yiri Soomaaliland oo maqan hadii dastuurkaasi la qabaystiro wali waa qabyo sawta waxay leeyeen hadhow anaga idmaana raacin idmaana ansixin waxba koow meeshi uu qabyo u yahay waa hadalka soo dhig siyaasi badan ba saaqabta waxa soo raaca qodobkaasi waa hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa la tuunsan yahay in ay hortaagan yihiin labada beelood ee Soomaaliya marna raisul wasaaraha qaata marna madaxweynaha qaata oo ay diidan yihiin hadii Soomaaliland wada hadal dhab ah ay la galaan power sharingkii labadooda mid ka mid ah inuu gumin doono taasina dhagax tuur ay bilaabi doonaan labadooda mid ka mid ah gentleman agreement ay sameeyeen isugu imaaday ee heshiis ku saxay way waxa u dhigteen ba horta ragaas meeshooda naga joogan intaan anagu xasilayn marka arrimahaasi wax ma ka jiraan madam siyaasiin badan tuunkaas ay qabto oo rasuul saaray iyo madaxweynaha inta badan beelaha qaataay arintaas ayada waxa leeyihiin dib u dhigaas ayaga hoosta ka riixay iyadoo ma lagu heshiisay si jir iyo waliba dastuurka horoga waxaan qabaa anigu aragtideyda daarkan lahay arintaasii wax ka jira ma jira sideedaba wax marka qabiil lagu saleeyo fikrad qabiil inta tashaday hadda matalan labada beel daarood iyo hawiye weeye daarood iyo hawiye inta tashaday yiri Soomaaliland meesheeda hanaga joogan si ay wax noola wadaagin ma jiraan khaladku wuxuu ka jiraa siyaasiga Soomaaliga oo aanan wali u bislayn wax la dhaho qarannimo qarannimadu maaha ninka kursiga ku fadhiya oo lagu tartamo la eegta kaliya maaha qarannimo waxay ka bilaabataa dadka maantada ugu liita mujtamaca qaabkii loogu helin in la dareemo baahidooda. Nabiguna xalay salaatu salaam xadiidku arrintan nagu tilmaamay uu leeyahay wax kale eeban uguma irsaaqo aan ka ahayn maatada liidata hiilka aanu fidinayn. Ma garatay? Waxa weeye dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida hor boodaya baanan waxayan hayn wadadii dowladnimada. Haddii wadada la qaadi lahaa waxaan kaloo dhan minor bay noqon lahayd waana la dawoobi lahaa laakiin waxa wax walba inoo diidan oo naga hortaagan waa fikradaha guracan oo inta la isdulmiyo kii dulmiga waday uu u helayo qiil because of dan yaro markaas qofku uu fushanayo Nairobi guriga laga dhistay Turkiya laga dhistay Dubai baa laga dhistay maxaa soo kordhay wax soo kordhay kuwad guryaha dhisanaya eedooyinkooda iyo habaryarahood iyagoo kanser iyo TB qaba ay Hindiya u safrayaan muxuu soo kordhiyay waxba waxa marka ayaan daraa kuwii meesha ugu sarreeyay in dareenkaas isaga uu ka maqan yahay dad aanan wali qaan gaarin aad moodid inaan wali qaan gaar baaluq ahayn markay hormood noqdaan haddii waxa weeye eedo fara badan baa imaanaya oo ka dheer xaqiiqada waa sax Soomaaliland ilaa ay soo qabaayo afartaas iyo shantaan ay rood weeyo oo la isu geeyay cidna
قول قاري ميسو انت قوة كالي اي لتان عقليات دي مركة داد كي هوري جنريشن دي نده هوري الليس وحي قران ايين انا اسواتان ايوغو اسخلافسان وهوس اسكهر رابطين ايو وهوس ماركتي لكن جيل كمان تجوغة جنريشن كيغا هرمود نوعه الصومالي دا واحد مدى انا كسا قدين ماشي للربي إنه يقول كالتاريخ كالتالابيان شيكوين يفلسفة ملعوالة وحقيقة كالدير بإنتان لسان كنو ليه تان هادا أتشيكي ساكامي دستور سيدي سبا يالسا وقبائل كاسو يسوي ما دالسا سياسي نسيدي سبا وحن كسو دبقبين يا سياسي وماد جبتاي وحمر بسو سياسي و interest provider maslahad gaar ah bu hormarinaya wadamadan aan ku noolahay hormarka gaaray siyaasiga hangool bay ku hayaan xuduud buu leeyahay South Africa hadii faah laga qaado wadanaysanaya ya ummadaha wax u dhisa waxa wax u dhisa abwaanada waxa wax u dhisa culumada waxa wax u dhisa macallimiinta dadka vision kale baa wax dhisa dad vision leh oo fort قبائل كاسعودا هذه سوي مادان كما أيان هذلين وح هذا عن كهذلين نرد بما الحين النقاية هوية برايمينستر النقاية إساق هذو صقر ميد بوهلا يا ميد وشيء كعروريد وهي وما لح مليون أو قف أو جاجيسن أي لحردان وح كما هذلين هذي قرالين أرشن سنة أنجارين أي كبد ما نيا وح كما أيان هذلين ummad lagu tilmaamo deegaankoodu inuu yahay deegaanka ugu ayaanka daran oo hooyo lagu noqdo waxa kumaayana hadda ma satay dr sadiq eno abdullahi su'aasha ugu dambeysa isocop waqtigi baan xiratiraray isocop su'aal baaxad weyn weeye laakiin bal intaad leedahay waa muhiimadda ay tahay isocop ee daban ee Soomaaliya wixii ka qaldamay oo dib u dhac daban sidee lagu sixi karaa xal soo jira ولا لا هرت الحل هدي عينه عينه هذا على كلوزت كلوز وبحينا مرة هرت اسمان نحكرنين ورسؤال وين لكن وحن أنا جو قبعة قفل بإنه آمن السدور بإنه سحويلين تنازل يعني جوري هذا أدق أدقنت هاي سلانت هذا عروت هذا دول النمط وانتاس يعني تريتوري معينة إنه جدي يكون كود جرة in tolerance u jiro runti oo dulqaad in u jiro qofku meesha ka dhulku ma tagaayo dadka tagaayo ma ogiye dhulku Puntland waligaa saas ahaanaysa Soomaaliland waligaa saas ahaanaysa biixi ba tagaayo dani ba tagaayo maxamed saada tagaayo abdirashid tagaayo adan cada tagaayo dhulku waa joogaya marka periodka aad nooshahay oo yarka iska xadidan inaad tolerance inaad تنازل كنا ما عند ولد دحين وسيدان قبل كلي تنازل كوحوي قف كسته أو شير هولدر أو أما علومها هذا أما دولت كلا إن لا يصير الشقي وحلة تنازله فكره عن هذا أقول كل جيني أي أما مد قبيلها تا مد دستورها تا مد كلا تا إن ده ميل الوضع اللي سنجد فيه ما هو الدقينة أبل ما ستهاي عبد واحد طبعاً عبد الله ورسمة دكتور سادق إنه هذا هذا كنا قلنا سواش أسمع قدام بيسه واردين هذا إلا دكتور وفقسنا هاي أبو كاتها هذا الكيسة مسؤولية كاميرا أو قفل بولي واي سادق قد كحمة هذه برامج كان مثل ما ده انت كل مدورنا أنا جا دكتور سادق إنه يا أبو كاتي عبد واحد عبد الله ورسمة وحمد الله يا هاي سداسي نبتقولي وبرنامج أنا قلت لك لي طبعا حلقة سومالية محيو كتير سداسي طبعا قلادات كده هاي وحلاقة برانكره انت برنامج مثل ما كل مدورنا هذا كأسرنا شركة لايف تي فلوق وحقنا وحمد الله الناس سداسيو نبات قلي ناتن عبد الله